waxaan la yiraahdo outer state ama outer movement waa xubin aad u firfircoon. Waxaan weydiineynaa xisbiga wadani iyo hoggaamiyeyaashoodaba goorta ay heshiis galeen xisbiga wadani iyo outer state xasan afrika. Yes, erguu ku joogaa baa tribune aad arintaas waa xog culus wey aad farxaan miyaanu kamid ahayn dhalinyarada reer awdal ee aqoonyaha ka shadu bal ha tagto profile-ka facebook-giisa aad ha u baadho wuxuu cay soo qorayo wuxuu bulsho aflagaadinayo xataa waa nin aan soomaalinimada iimaankeedu ama ka daadagsaninba dowladda iyo madaxda gobolkuba ha ku baraarugsanaadaan xaaladda gobolka laga abuurayo xisbiga wadan uu ka abuurayo. Waxaa tiri gobolka awdal mas-uuliyiintu ha ka war hayaan haddii gobolka waxay ka dhacdo. Farxaan waa shaqsi keliya oo kelidiibaa la ysodhan karaa waxbu samayn karaa haddiiba taadaan ku raacno kale haddaynu u dhigno adiga iyo farxaan waxaynu dhex maray miyay jirtaa oo aad isku haysaan maadaama waa dhowaan xisbiga kulmiye waxa uu magacaabay afhayeenka degmada Buur sidoo kale isna waxba kama duwan oo dee xisbiga mucaaradka wadaniba maanta soo magacaabay laakiin miyay jirtaa wax idinka dhexeeya oo ninkaasi aad ku diidantay odayaal waqti xaadirkan waxaa garabkayga ku sugan xasan afrika oo ka mid a siyaasiyiinta gobolka awdal ugu horeyna xasan afrika waan kusoo dhoweynayaa maxay tahay caawa xogtaad la wadaagayso bulshada bismillahi raxmaan raxiim alxamdulilahi rabbi alcaalamiin cishqii saxuufii sare aad baad u mahadsan tahay caawa waxaan doonayaa bulshada degta gobolka awdal iyo guud ahaanba soomaalilan inaan la wadaago xog xaasaasiya xog xaasaasiya oo lagama maarmaana bulshadu inay ku baraarugto inta ku baraarugsan maaha inta aan ku baraarugsanayni inay ku baraarugto maalintii shalay ahayd iyo maanta in ahayd xisbiga wadani gobolka awdal wuxuu magacaabay xubno xubnaha uu magacaabay dhammaantood waan hambalyeynaya hal xubin uunbaan gooni ula soo baxaya halkaa xubni waxa weeye afhayeenka xisbiga wadani ee degmada Buurama Farxaan Carab Muuse Farxaan Xaaji ninka la yidhaahdo ee xisbiga wadani uu magacaabay waynu isla naqaanaa inta aadka u isticmaasho baraha bulshadu waa xubin aad u firfircoon oo ka tirsan outer state waynu ognahay bilihii u dambeeyey halkuu ku sugnaa Itoobiya ku sugnaa wuxuu ololeynayay waxaan la yiraahdo outer state ama outer movement waa xubin aad u firfircoon. Waxaan weydiineynaa xisbiga wadani iyo hoggaamiyeyaashoodaba goorta ay heshiis galeen xisbiga wadani iyo outer state bulshada horta ha u caddeeyaan. Intaa markaynu ka imano Farxaan Xaaji shaqsi ahaantiisa horta aan waan hambalyeynaya laakiin qodobka aynu u baahanay waxa weeye bulshadu bal ha tagto profile-ka facebook-giisa aad ha u baadho wuxuu cay soo qorayo wuxuu bulsho aflagaadinayo xataa waa nin aan soomaalinimada iimaankeedu ama ka daadagsaninba sidee buu ugu shaqayn karaa ama xubin uga noqon karaa asxaabta qaranka ee waddanka ka tirsan nin aaminsan ururadii loogu yeeri jiray ururka lahaa outer state. Marka Farxaan Xaaji oo xisbiga wadan iyo gobolka awdal magacaabay bal bulshada ha u caddeeyaan goorta ay wadani iyo ay kala saxeedeen outer state heshiis ay kala saxeedeen ay ku heshiinayaan waa qodobka labaad een u dan leeyahay waxa weeye Farxaan Xaaji waynu isla ognahay ka gobol ahaan iyo Soomaaliland inuu ergo ku joogo oo ergo halkan uu ku yimiday oo dowladdu looga ergooday haddaba dowladda iyo madaxda gobolkuba ha ku baraarugsanaadaan xaaladda gobolka laga abuurayo xisbiga wadan uu ka abuurayo marka la magacaabo xubin ka mid ah outer state oo aad u firfircoon weliba oo baraha bulshada outer state aad uga taageeri jirtay aragtidiisa shaqsigaana aad ugu taageera outer state madaxda dowladda heer qaran iyo heer gobolba ha ku baraarugsanaadaan waxa awdal gobolka ka wado iyo Soomaalilandba ka wado haddii intaa loo dhigo nuglaan waayo gobolka wixii ka soo cusboonaada yaan hadhow laga shalayn hadhow yaan laga shalayn way xasan afrika. Yes, erguu ku joogaa baa tribune aad arintaas waa xog culus wey aad farxaan miyaanu ka mid ahayn dhalinyarada reer awdal ee aqoonyahanka farxaan waa ka mid yahay dhalinyarada reer awdal ee aqoonyahanka waa nin aad u firfircoon ergay inuu ku joogo adigaan malaha ka war hayne bal si fiican cishqi u soo baad facebook-giisaad galaysaa ama profile-kiisaad galaysaa haddaad doonto laamaha dowladda ee gobolka waa booqan kartaa waa soo weydiin kartaa in ergo uu ku joogo ninkaas markuu outer state oo layn jirayna wuxuu qarsanayay maysan ahayn wuxuu la dhuumanayay maahayn Farxaan marka xisbiga wadani
برشدن عودل یه گوده هم به سومن لامبل هاو عدهایو گارته عودل استیت اینو اگ نه این لیفل که گفته اگر تا قبل از قلبیت که سومالی لان ایشیس کلا صحیح بین لکن ملای شوران کرده حسن آفریقا عودل استیت بلو کب حی ملای شوران کرده حدیه و فرحان عودل استیت حبنی فرعونا و کب حی مال انتو سوی استعجی اما صحافت سوی استعجی اما برایش برشدن و کو عدهایی اینو عرقتی دیسی کن نقضی و سومن لان مده ایت سینه هی میاد عرقتی وامي حدية هايسان برشلونة الله صبرني قول فرحان واحد بين فر فرعون أود الاستيدا قبل كنا أود الاستيدا وحكي الاستيدا وحكي شو وينو قرينا وعي وعتري قبل كأود المسؤولين تها كور هيان هدي قبل كواحد كدا فرحان واحد شخص كلي وكل دي بالله شوران كرا وحبو سمين كرا هدي بتهذا نكون رعنت فرحان ورتفر كلي فول مرغضو فرحان برشلونة ده شو أهل بولي يو قراب بولي يو أصحاب بولي aragtidana way fidaysaa way spread out aragtidiisa bulshada la qabtaa jirto kulliibo isaga kala mideysan kuwa ergada ka noqday ha noqotaan asxaabta imika magacawday ee xubninta xubinta u magacawday miyaan la is oran karin aragtida way ka mideysan yihiin hadaan aragtidan kala mideysnayn bulshada ha u cadeeyaan oo xubintaasi sababaha ay ku soo xuleen ee gobolka ugu soo xuleen bulshada u cadeeyaan way xasan afrika si kala hadayn u dhigno adiga iyo farxaan waxaanu dhexmaray miyey jirtaa oo aad isku haysaan maadaama waa dhawaan xisbiga in kulmiye waxa uu magacaabay afayeenka degmada Bool sidoo kale isna waxba kama duwano de xisbiga mucaaradka wadaniba maanta soo magacaabay laakiin miyey jirtaa wax idin ka dhaxeeyo oo ninkaasi aad ku diidantay maya wax shakhsi oo labadeed noo dhaxeeya ma jiro laakiin bulshadeenu ku dhaxnoon lahay inta og iyo intaan ogeyn waliba in loo tusaaleeyo oo lagu baraarujiyo fadqalooyinka gobolka laga aasaasay ama qallaasaha gobolka ku soo wajahan in bulshada looga digo horta waa muhiim labada afayeen la magacaabay horta waa lama dhalinyara xisbiga kulmiye magacaabay waxa bulsho oo dhaliil oo loo hayo laga sheegayo ama aragti lid ku ah Soomaalinimada ama qaranimada Soomaaliland lid ku ah oo aaminsan yahay waxaan Soomaalinimada ka ahayn laakiin farxaan sidii wada ognahay ba ama bulshada bay ogtahay haddana ila arki doonaan daaragtidiis waa in cadaystay meel uu kaga noqday iyo meel uu raali gelin kaga bixiyeena ma jirto ku darso waa ninka kali haatay aqliyada iyo aqliga iyo garaadka dadka haldoorka ee gobolka aqoonyahanka culumada dhalinyarada isagoo aragtida aaminsan aqliyadooda caayay lahaa waa nila adoonsada ninkii baa hoggaan afayaan xisbiga wadani uu magacaabay dee wadani su'aalo badan baa dul hoganaya wax badan oo u qarsoomaaba hadda soo baxay way ugu dambeyn baa qaado dirayso madaxda xisbiga mucaaradka ee wadani muxuu noqonayaa baaqaygu wuxuu noqonayaa inuu dirayo xisbiga wadani madaxdiisa heer gobol ilaa heer qaran horta bulshadu idii ogaatay bulshadu idii ogaatay idin baratay haddii inaad kala garanay qofka Soomaalilandarka iyo qofka Soomaalilanimadaba aan aaminsanayn horta waxa weeyaan idinka laftiinana dalka ku soo socotaan qaabka u jeheynaysan aan laba garaynimba marka waxaan kula talinayaa dib ha loogu noqdo xubnaha la magacaabay isku shaandheyn sameeyay haddaynaan wax xubnahaad magacaabaysan isku shaandheyn inaad ku sameeynin ood kaliya reera ku qanciye leedihiin dee dalka see ku maamulaysa reera ku qanciyadu waxay keeni doontaa dalku inuu qallaaso siyaasadeed galo salaam aleykum daawadayaalkaasi waxa uu ahaa siyaasi xasan afrika oo ka mid ah siyaasiyiinta somaliland isla markaana uu eedeymo culus u soo jeediyey xisbiga mucaaradka wadani isagoo sheegay afayeenka degmada ay maanta u soo magacaabeen inuu yahay xubin firfircoon oo ka tirsan awdal state waa sida uu hadalka u dhigay warbaahinta cishqi tv magaalada boorame xarunta gobolka awdal